بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعن دا وضيال كسو دوادا وراركي قدن بيه اي صماليي عالمكا واربعو سدحي طبانكا بيشا مي سندا لبادا كون يلا باتانكا قدو بادا آن دين هاي نوحا كاميدا صماليي او بلاودا بحينتا شطيادا شدا الباريستا دالكا يوغلقه لدى عدوين يابلي او كيني ان اسكر اتوبيانا او سوري دو ديارة دي افريكان اكسبريس صحافة تليانيق او كشفتي ارين حساسيه او لقلها اللي احمد مدوبة وكلان قرسودية او اللي يشفها دياسين فضلان سوعلي او دواء او فرماجكة دالبضيون سوعلي سدح يتوم وحيابود ايه التوركيق او اماراتك كو ايدي انو خاسك وضو دلال اي صماليا كجرتو وضو بداس ايه كوكال ايان دين هاي ناي او ديار قروبة دا وشد الى سوعد كورار كاسي او فافاسن مركلة كلام عن دا وضيال وحنكو باللابايا دولاد دا صماليا ايه سر رسميها وحاي اقول دواقضي انه باللاو دا ترتنك بحين تشتيه دا بلوغيه دا سريد دلقة باريو اي صماليا وزير كوحيين كبادرول كمحمود عبدالغادر هلال ايه قرال او صود لغي تويتر ككو شاقي ان لغة باللابو ماانتا ترتن كاسي او فرنجي هاي اسلاماركان او سامين دونو تضبو بلوغ او كويا لا قل مدوك هرشابين له كونفور قلبيد يجو بلان وزير كا ايه انتاسي كود داري ان بلوغيه دا لغو ترتم ايو اي كلايهين كونتنو يلابو بقول كونتنو يسدح بقول لحدن يأفر بقول لحدن يشن بقول تضباطن تضبو بقول تضباطن يسديد يلابو بقول يأفر كواسي او لغو معمولي دونو حير كبدرولك صماليا وزير كا ايه شاقي ان بقول يسودن مالغشاديال عالميها اي كاقيب غلين كولان اي دولاد دو قبطي oo looga dhawaaqay tartanka bixinta shatiyada shidaal sahaminta ee todobaad bloog bloogyadan ayaa waxa maamul goboleedyada ugu kala yaalaan galmudug 152 iyo 153 Hirshabeelle 164 iyo 165 Koonfur Galbeed 177 iyo 178 iyo Jubbaland oo ah 204 qorshahan tartanka shati bixinta ayaa socon doona ilaa bisha Maars 2022 sida uu sheegay wasiir Hilaal dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in xogtii laga soo ururiyay ciidda ee ay dowladda Soomaaliya amartay ay muujisay astaan dhiirigelin leh oo ah in 15 xirmo amar shaqo markaasi ama 15 xirmo oo la qorsheynayo in la baaro ay ku jirto saliidan 30 bilyan oo barmiil xog ayaa laga helay dhacdooyin yaab leh oo keenay in askari Itoobiyaana uu soo rido diyaaradii African Express xogo hor leh ayaa laga helayaa qaabkii loo soo riday diyaaradii shirkadda African Express ee todobaadkii hore ku dhacday magaalada Bardaale ee gobolka Bay. Weydow Cali Xasan waa gudoomiyihii hore ee degmada Bardaale, haatan ah gudoomiyaha gudiga arrimaha bulshada ee degmadaasi, waxa uu xog cusub ka bixiyay qaabkii ay ciidamada Itoobiya u soo rideen diyaaradda. Weydow Cali Xasan ayaa VOA-da u sheegay in diyaaraddu ay garoonka ugu timid dhanka waqooyi balse halkii ay caga dhigan lahayd uu taagnaa gaari ciidan oo ay leeyihiin ciidamada Itoobiya kaasi oo u saarnaa quri suuga. Intaasi kadib duuliyihii diyaaradda ayaa isku dayay inuu jiro ama jiro kala ka soo geliyo diyaaradda inta uu gaarigaasi ka wareegayo goobta, balse nasiib darro waxa uu sheegay weydow in durbadiiba ay ciidamadu 3 xabadood ku dhufteen diyaaradda, kuwaasi oo laga riday qorigii gaariga saarnaa ee suuga ahaa. Saraakiil kale oo u waramay VOA-da waxay sheegeen in diyaaradda markii la soo riday ay ku jirtay wareegii 2aad iyadoo markii hore garoonka halkii ay caga dhigan lahayd ku aragtay dameer gudbayay, sidaasina ay uga shakiyeen ciidamada Itoobiya. Hase yeeshee gudoomiyihii hore ee Bardaale Weydow Cali waxa uu sheegay in garoonku uusan bulahayn meel dameer ka soo galo iyo meel uu uga gudbi doono, balse sida uu markaasi muuqata ay ciidamadu ku naxeen diyaaradda. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadka deegaanka badankood gaar ahaan mas-uuliyiinta uu isagu ku jiro ay ka warhayeen in diyaaraddu ay ku soo wajahan tahay magaalada. Sidoo kale waxa uu xusay in garoonka ay horey diyaarado uga soo degi jireen. Ilo kale waxa ay sheegeen in askariga riday xabadaha ku dhacay diyaaradda uusan ka tirsanayn AMISOM balse uu ka mid ahaa ciidamada Itoobiyaana oo maalmo ka hor dhanka xuduudda ka soo galay Soomaaliya, kuwaasi oo ku cusbaa magaalada. Maalmaha na soo aadan waxaa lagu wadaa inuu bilowdo baaritaan 3 geesood ah oo ay sameynayaan qurka kala socda dowladaha Soomaaliya, Kenya iyo Ethiopia. Diyaaradda ayaa ka diiwaan gashanayd dalka Kenya. Mas-uuliyiin kale amarkaasi mas-uuliyiin ka kala socotay dowladaha Soomaaliya, Kenya iyo Ethiopia oo maalin kadib markii diyaaradda la soo riday gaaray Bardaale, kuwaasi oo hoggaaminayay wasiirka duulista hawada Soomaaliya Omar, waxay xaqiijiyeen in sanduuqii madowba iyo rikoorka markaasi dooba codadka ayaa laan halkii ay ku dhacday diyaaraddu, halkaas oo haatan laga ilaalinayo ilaa
markaasi laga baaro. Sanduuqi madoobaa iyo rikoorka duuba codadka ayaa laga heli karaa xogtii ugu dambeysay inta aysan dhicin diyaaraddu sida jawigu ahaa iyo waxyaabaha sababay markaasi burburkeeda. Markana saxaafadda Talyaaniga waxay kashifeen arrin xasaasi ah oo lagala hadlay Axmed Madoobe kadib kulan qarsoodi ah oo uu la yeeshay Fahad Yaasiin. Saxaafadda Talyaaniga oo baryahan mar kale diyaaradda ku haysa Soomaaliya oo ay ka hadal hayso siideynta Silvia Romano ayaa kashiftay arrin kale oo xamxam mooye aan si rasmi ah loo shaacinin. Idaacadda Radio Digaale ayaa markaasi waxay faahfaahisay in agaasimihii sirdoonka qaranka NISA ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo duulimaad qarsoodi ah ku tagay magaalada Kismaayo oo xarunku meelgaar u ah maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland. Idaacadda ayaa tagitaanka Fahad Yaasiin oo dhacay 10 maalmood ka hor waxay ku sheegtay inuu salka ku hayo in dib u eegis lagu sameynayo xiriirka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee Farmaajo iyo Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya ayaa diiday inay sharciyeyso doorasho uu Axmed Madoobe kaliya agaasimay oo bishii Agoosto ee sanadkii hore Kismaayo markaas lagu qabtay, taasoo lagu xushay markii saddexaad oo xiriira tiyo ay dastuur goboleedku ku qoran tahay saddex amarkaasi laba muddo xileed isagoo taageero qadcan ah ka helaya dowladda Kenya sida ay idaacaddu sheegtay. Yeelkadeedii wuxuu Fahad Yaasiin sidoo kale booqashada Axmed Madoobe kula soo hadal qaaday sidii gacan ay uga geysan lahaayeen sidii loo sii deyn lahaa Silvia Romano, taasi oo markaa kadib loo dhaadhiciyey dhanka Afgooye oo Muqdisho u dhow. Idaacaddu ma sharaxin sababta loogu baahday in Axmed Madoobe lagala hadlo siideynta gabadhan iyo saameynta uu arrintan ku lahaa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa eedeen culus waxa u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xildhibaanka oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook-ga ayaa dowladda Soomaaliya u sheegay inay soo celiso lacag uu sheegay inay ka dhacday dadka reer Beledweyne. Odowaa ayaa madaxweyne Farmaajo ka codsaday inuu soo celiyo ilaa 13 waxyaabood oo uu sheegay in madaxweynaha uu ka qaatay dadka iyo dadka Soomaaliyeed. Odowaa ayaa madaxweyne Farmaajo u sheegay inuu kaliya rajo ka yeelan karo inuu gaaro waqtiga doorashada haddii uu intaa arrin soo celiyo, haddii kale uusan gaari doonin xilliga xilhayntiisa ka dhiman sidoo hadalka u dhigay. Qoraalka uu soo dhigay Odowaa bartiisa Facebook-ga ayaa waxay u qornayd sida tan: waxaa maalmahan soo caddaanaysa in lagaga adkaanayo loolanka baraha bulshada oo aad ku bixisay malaayiin dollar si lagu libaaxeeyo dadka kaa aragtida duwanna loo sumcad dhaamo. Haddaba maadaama aad ku fashilantay hoggaaminta dalka, waxba ha isku mashquulin inaad muddo kororsi raadsato ee fadlan soo celi karaamada dalka. Kow, fadlan soo celi lacagta aad ka dhacdeen dadka Beledweyne, weli qaybtii Jayna ayaa idinku maqan. Labo, fadlan soo celi ciidanka qaranka ee aad gedo u dirtay sida aad markaas si aad u naafayso maamulka Jubbaland una huriso colaad beeleed. Saddex, fadlan soo celi karaamada mujaahid qalbi dhagax, raaligelinna ka bixi cadow u dhiibidii aad ku samaysay ONLF-na ka saar liiska argagixisada. Afar, fadlan soo celi heybaddii baarlamaanka federaalka oo aad afduubatay markii aad si sharci darro ah ku riday gudoomiye Jawaare. Shan, fadlan soo celi wada shaqayntii wanaagsaneyd ee ka dhexaysay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Lix, fadlan soo celi canshuurta dadka Muqdisho ugu dhis wadooyinka burbursan ee roobabka qaadeen. Toddobo, fadlan soo celi furnaanshiyaha wadooyinka xamar oo aad xirtay 3 sano ka hor si aad u cabuuriso dadka xamar. Sideed, fadlan soo celi xurriyadda saxaafadda ee aad qaarna iibsatay inta kalena cabuurinayso. Sagaal, fadlan soo celi xurriyadda muwaadinka iyo dhaqdhaqaaqiisa oo aad xanibtay. Toban, fadlan soo celi dib u celi ciidanka Itoobiya ee aad dalka ku baahisay. Markaasi qodobka 10aad waxa uu yiri, fadlan dib u celi ciidanka Itoobiya ee aad dalka ku baahisay oo haatan soo rinadeeya dayuuradaha gargaarka. 11, fadlan soo celi wiilasha aad u dirtay Eritrea ee aad u soo tababarayso in Soomaaliya ee dalkaas oo kale ka dhigaan dictatorship. 12, fadlan soo celi wadahadalkii mira dalka ahaa ee lagula jiray Somaliland kana joojo colaadda aad ka hurinayso dhulkaas nabadda ah. 13, ugu dambeyntii fadlan soo celi neefsiyihii aad ka qaadatay Martini Hospital adigoo naftaada ku ilaalinaya. Fiiro gaara muwaadin waxaad ku dari kartaa wixii kale oo ay kula tahay inuu soo celiyo Farmaajo inta uusan xilka wareejin dhowaan.
intaasi hadii aad sameyso waxaad leedahay rajo aad ku gaarto doorashada hadii kalena 7 bilood ee ku hartay ayaa nagu badan ayuu markaas qoraalkiisa ku soo gabagabeeyay xildhibaan Cabdiraxmaan Odow oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ugu dambeyntiina dawladda Turkiga waxa Imaaraadka ku eedeysay inuu qas ka wado dalal ay Soomaaliya ku jirto Turkiga ayaa markala waxa uu haatan Imaaraadka ku eedeeyay inay bariga dhexe ka wadaan qas iyo qalaanqal isagoo ku eedeeyay inay faragelinayso dalal ay ka mid tahay Liibiya Yemen iyo sidoo kale Soomaaliya wasiirka dibadeedka Turkiga ayaa isaga oo ka jawaabaya ee loo jeediyay Turkiga laftiisa oo lagu eedeeyay faragelinta Liibiya waxa uu sheegay in Imaaraadka iyo Masar ay yihiin ay la soo diray iyagoo ku lug leh khilaafka Liibiya oo ay taageerayaan Khaliifa Haftar isagoo markala gaar ula baxay Imaaraadka haddii aad weydiiso yaa gobollo qasaya markaasi gobollada qasaya yaa fooda ka wada waxaan dhihi lahaa Abu Dhabi anigoo aan lahaba labaynin ayuu yiri wasiirka ayaa sidoo kale Imaaraadka ku eedeeyay inay taageerayaan koox xaq jirka ah ee Al-Shabaab ee Soomaaliya halkaas oo Turkigu ku leeyahay saldhig uu ku tababaro ciidamada Soomaaliya xiriirka Ankara iyo Abu Dhabi ayaa qurxoonayn tan iyo 2017kii markii ay Saudiga Imaaraadka iyo dalal kale ay xiriirka u jireen dalka Qatar oo gurmad ka heshay Turkiga Imaaraadka ayaa sidoo kale ka mid ah gaashaanbuurta carbeed oo dagaal lagu hoobtay markaas lagu hoobtay isla markaana aad loogu burburay ka wada dalka Yemen gudahan daawada saaxiibyal intaas ay ku soo gabagabeenayaa warkii oo aad bartan kala socoteen warkankii xigeentaan ku kulmi doono dhamaanteen waxaan idinka tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh